maalin ka mid ah maalmaha ciziga leh ayaan u hooday Nairobi, Kenya, tii oo dadweynuhu farxad ciideed ku jiraan. Waxaa telefoon iga yimi Muqdisho, Soomaaliya. Waa dhambaal wanaagsan oo waxaa laygu wargeliyey xukuumaddu inay ogolaatay barnaamijkii aan bil ka hor codsannay. Taasi waxay keentay inaan hakinay filim iyo barnaamijyo aanu ka wadnay Kenya. Si dhaqso ah waxaan u xirxidhay shandadahaygii si aan ugu dhaqaaqo dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Waddaniyaddu warigeedba waxay ahayd xiriir xididaadag oo u dhexeeya qofka iyo dhulkiisa. Waa dareen meel walba aad joogtid ku soo dabaya oo si walba dalkaagii aad uga durugto dib kuu soo celiya. Waa maalin maalinteeda xusid mudan. Waa caweyska 1da Luulyo oo shawqarax iyo qarax jacayl lagu beddelay, midabada jeegaanta iyo indhadaraandarka la yaab kale lagu beddelay. Maanta waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyadda u dagaalameen. Waxay iska xoreynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyadooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaanu hortaagan argagixiso, waxaanu hortaagan abaar, waxaanu hortaagan kala qoqobnaan, waxaanu hortaagan qabyaalad, waxaanu hortaagan rajadeenna oo daciiftay, waxaanu hortaagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hortaagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. Waa cusub baa u baryay waddanka, maxaa yeelay waxaa dumay derbigii u dhexeeyay dowladda iyo shacabka. Waxaa ogsaday dareenka waddan jacaylka iyo rajada, jidkii nabadda iyo nolosha oo keliyaba bannaan. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad, haddii aan meesheenna taagnaano waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uun baa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uun baa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweyneheenna. Hal jid uun baa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa dhisannaa ciidan. Februari 23-keedii Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaanjo waxa uu u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo 1dii bishii Maarso si aan kala hadh lahayn golaha shacabku codka kalsoonida u siiyeen. Isla bisha 29-keedii Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu horgeeyay golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 86 xubnood. Wasiiradii waa la ansixiyey, xafiisyadiina way la wareegeen, xukuumaddiina way boqol cisho jirsatay. Diiwaan filimisna waxay daah rogaysaa oo dabagelaysaa waxqabadka boqolka maalmood. Markii uu xafiiska la wareegay Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu abuuray jawi shaqo oo isla xisaabta kusal iyo baar u yahay. Intii aanu bilaabin waraysi dheer oo aan Ra'iisul Wasaaraha la yeeshay, waxaan ku kadiyey su'aal ah: aftahamada maxaad wadaagtaan Mudane? Wax walba ood ka shaqaynaysid, haddii ay dhab kaa tahay, haddii aad rabtid, haddii ay xanuun kugu hayso, waxaa laga yaabaa inay kaa soo baxaan hadallo aan kaa soo bixi lahayn marka aad meelaha caadiga ku sheekaysanayso. Waxaa laga yaabaa marka inuu Ilaahay noo kaalmeeyo oo nagu kaalmeeyo in codkeennu uu dalka wax u taro. Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay Ra'iisul Wasaare. Markan waxaan jecel lahaa inaan wax kaa weydiino. Xukuumaddaad way boqol casho jirsatay, marka waxqabadkii boqolka casho maxaad nooga sheegi kartaa waxqabadkii xukuumadda? Waxaa muhiima marka ugu horreysa oo waxyaabaha ugu waaweyn oo xukuumaddu ay qabatay ka mid ah, waxaa muhiima in la abuuro dhaqan shaqo. Dhaqankaas shaqo waxa ay la mid tahay adoo ganacsi bilaabay oo faa'iidadiisa ay mustaqbalka kuu soo bixi doonto. Waxaan bilownay dhaqan shaqo, waxaan ka bilownay inaan golaha wasiirada oo dhan intaan wadno meel isugu geyno, way laba cisho iyaga keliya shiraan, ay iyagoo wada jira ku heshiiyaan waxa aan ugu yeero mas-uuliyad wadareed ah waxyaabaha ay qaban doonaan, iyadoo wasaarad walba ay qoratay 1, 2, 3, 4, 5
ريزل وزارة هي كحجين كيسونا يكل حساب ثمانة يرا هذا أنا عبر كله دم كعبر عبر كراسة ده معناه ده هاي تاعي قفكي وزير كأها يا وحى لو بدلي مسؤولية وطرات معناه ده هاي تاعي وزير البو أجي هاي وزارة ده كلا وحى لجربه برضو حنا سلاي هاي إن شقدي أي لنا عودة قاقضي إن فرصة أي جيران جوابه أن كسوجي ناي دبكاس أن كولاي ناينا ay soo dhawihiin waayidii diilo horta waa farxad ka waa waxaan aad ugu faraxsanahay sida prime minister ku maamulo waxaan ya sagaal kala bilaaba cabinet ka sagaal ka diil soo galay albaab kala xira albaab kala xiraya waxa soo dooniyaa dareero aqalka iska hurud ya marka qof walba in la xisaabtamo oo time kala lagu xisaabtamo ayaa very important barnaamijka xukuumadu u gudbisay baarlamaanka oo ka koobnaa 10 tiir oo waaweyn waxa hortabinta la siiyay gurmadka abaaraha si weyn ayaana loola tacaalay abaartii sima ee geyiga Soomaaliyeed ku baahday yoolka koowaad waxa ahayd ee xukuumadda oo yaalla gurmadka abaaraha taasoo wax weyn aanu ka qabannay oo aanu abaabulay dadweynaha Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibadiisa qurbajoog ha ahaato dalka gudihiisa ganacsatan ha ahaato muwaadiniinta Soomaaliyeed caadiga ah ee dadka shakhsiyaadka ah noqoto een gurmad xoogan ayay sameeyeen marka yoolka kood wuxuu ahaa gurmadka abaaraha aniga waxyaabahi ugu horeeyay mulaahadaadkii ama observations ki aan sameeyay waxay ahayd shaqaa socoto laakiin isbarbaryaac badan ayaa socday marka isbarbaryaacaas si looga hortago oo hawsha la qabanayna mid wax ku ool ay u noqoto dadkii baahnaa oo loo gurmanayayna gurmadka ugu wanaagsan sida lagu gaarsiin karo in aan sameeyno coordination talaabadii ugu geesiyoonayd waxay xukuumadu u qaaday dhinaca amniga oo marka laga yimaado joogteynta mushaharaadka iyo gunnooyinka hay'adaha amniga waxa qabsomay ka guulgaarida xakamaynta hubka sharci darrada taasoo kordhinaysa nabadda iyo deganaanshaha dalka hawlgalinta ciidamada u gaar ah nabadaynta iyo xasilinta caasimada kuwaasoo kormeero iyo hawlgalo joogto ah ka fuliya magaalada qaadida jidgooyooyin sharci darro ah oo lagu waxyeelayn jiray shacabka loogana qaadi jiray lacag sharci darro ah dib u habaynta guddiga qaranka ee isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaarinta qabyo qoraal qorshaha istaraatiijiyada difaaca qaranka samaynta guddi qiimeyn ku sameeya tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka iyo guddi kaas la mid ah oo qiimeyn ku sameeya tirada iyo tayada ciidanka bilayska iyo kuwa nabad sugidda dib u hawlgelinta xarumihii xuduudaha oo dhamaantood burburay xilligii dawlad la'aanta waxaana hadda si toos ah u shaqeeya xuduudaha magaalooyinka Dhoobley, Beled Xaawo, Doolow, Eelberde iyo Balanbal ugu dambeyntana ololaha barnaamijka taakulaynta ciidanku waxa uu qadarin u yahay amniga oo ay shacabka Soomaaliyeed qayb ka noqdaan waxaad ogaataa waddanka Soomaaliyeed caasimadda muraayada Soomaaliya Muqdisho Muqdisho hadii nabad noqoto waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raadi inta kale nabad ay noqoto waa dareemi kartaan cadowga la dagaalamay Soomaalida oo shabab nimanka la yiraahdo ugus meeshii kaliya xoog isaray caasimadda waxa ugu caasimadda haday marna maqato inta kale Israa'iil doonto haddii la yiraahdo hubkii tirada badnaa ee ay nabadiidka yar gacsada ku soo gabanayeen ee falalka ka geysanayeen maanta madax socda magaalada isha markhaatiya indhihiina ku aragteen waxay taas yareysay qorshayaashii shirqooladii abaabulnaa qaraaxyadii iyo ismiidaamintii sida fudud iyadoo lagu dhex dhoomanayo ciidanka qaranka iyo ciidanka nabad sugidda amniga loo abaabuli karay aad bay u yareysay adeegga maaliyadana xukuumadu waxay diyaarisay hindisa sharciyeed oo khuseeya dhaqaalaha sida sharciga maaraynta maaliyadda sharciga shatiyada biyaha beeraha shirkadaha sumadaha ganacsiga kaluumaysiga iyo sharciyo kale oo khuseeya kobcinta dhaqaalaha waxaa dib u habeyn lagu sameeyay qaabka loo maareeyo bixinta kharashaadka dawladda si loo mariyo hab raac ah iyo nidaamka maaraynta maaliyadda waxaa la adkeeyay nidaamka cashuur qaadida iyo isla xisaabtanka waxaa la joogtay mushaharaadka iyo gunnooyinka hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka wasaaradda maaliyadda oo kaashanaysa laamaha ku shaqada leh waxay door lixaad ka qaadatay barnaamijka la dagaalanka musuqmaasuqa si loo beexamiyo maalka dawladda loogana jiro ku takifal xilligan waxaa diirada lagu hayaa sidii loo hoofi lahaa shaqaalaha dawladda waxaanoo suura gashay
إن تاسو قف أدولة دوشغية إن أنا قف الباكان لوفر قف أن أكان لوفرين ولا عقل سيني مجرد وحن ديدني وكيش لعالي قف انتو سوقاو حفيش إذا قلو ولا شقالا يقول يارا تبتنا إنتي جوغتنا سيئة تكالنا معلش يا قف الباكان لوشو لا استبقر وأن سيد تاسي أقول لك عشان هبكي لين وين استعمال إنه حسابات كي مالية أيه كوف ده فرن كوان من مدو الحين نظام حسابات أو إسل حسابتن له إسل حسابتن كو وهو حيابه هرمود كوا أهل كده كوا حكومة فدرال الصومالية إن قف ولبا شيل الصومالية أو صباحي وعدي هاي سيد أو صباحي شيل الصومالية أو أي حكومة ده دولته أي خرش كرئيسي وعدي هاي سيد كباحي قف والبن الله قبصني oo uu mas'uul ka yahay habka uu u baxay iyo habka uu ku soo galayba dahfurnaantaasi waanu awalba ee suurta gelinay waa shaqeynaysa dawladdani way la dagaalamaysa musuqmaasuqa dhaqaaluhu ma kobcayo hadii uu musuqmaasuq jiro amniga lama sugi karo hadii uu musuqmaasuq jiro horumar lama gaari karo hadii uu musuqmaasuq jiro qorshaha horumarinta qaranka oo ka duulaya baahida dawladda dhexe iyo tan gobolada ayaa isku dubaridaya jihaynayana qiimeynayana isla markaana dabagalaya qorshaha iyo ku talagalka qaranka waxaana markii ugu horeysay xukuumadu ku guuleysatay inay hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa kaleba ay iyagu u jeexaan qorshaha ay kula hawlgalayaan waa kan wasiirka qorsheynta oo arrimaha si xiriirsan uga warrama taariikhii Soomaaliya la siinay gaar ahaan midowga Yurub oo boqolaal milyan doolar sanadkii ahaa oo markii hore nidaamku ahaan jiray in hay'aduhu ay u tagaan xafiiska madaxweynaha ee Nairobi xafiiskuna lacagtiisa ku bixiyo hadda waxa noqotay inaga inaan maamulo inaanaga soo qorno baahidan waxa tahay projects-ka diyaarino meelihii la geeyay mashruucyada ka tashanno sayaxeedii iyo wareejintoodii fulintiina inagu leenahay dabagalkii qiimeyntii inagu leenahay marka waxaan inagu diyaar u ahay inaan la sameyn doonin marka la fiidina madaxweynaha Yurub oo deeqay ku bixinayo Soomaaliya inay kale iyo USAID Mareykanka wada hadal baan noos ayagana dhawaan ay nagu soo wareejin doonaan aan heshiiska gelin doona la yiraahdo dawaaq iskaashiga horumarka la yiraahdo kaas oo isaga laftigiisu noqon doona waxa laa wax noo garabna ma wax kale aan lacag lagu bixin doona oo waxyaalahan u baahanayna sameynana waxyaalo qorshaha qormaynta qaranka ku saleysan oo aan meel looga baxsanayn qorshaha qormaynta qaranka wuxuu ka yimid baahiyaha gobolada iyo dawladda dhexe iyo wixii loo arkay in dadka Soomaalidu u baahan yihiin loo qabto waxyaalahaas kamid ah waxa kale oo kamid ah inaanu bilownay xeerka hagaya hay'adaha samafalka kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabiga consultation-kii wada tashigii ayaa socda wax sharci waa la qoray turjumaadiisu waa la dhameeyey hadda waan shirnay maamul goboleed waa la shirnay Kismaayo hadda joogan laftigeeda waan la kulanay madaxda reer Kismaayo qorsheynta reer Jubbaland hay'adahaas ma lahan jin sharci hadda ka hor haga sharcigaas wuxuu hagayaa sida hay'adaha ajnabiga waddanka yimaada ay u shaqeeyaan markay soo galaan ilaa maalintii baxay mashruucu dhamaado talaabo kastay qaadayaan mashruuc kasta fulan u yahay mid ka turjumaya baahida ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa halkan ka dhacay dhacdo taariikhi ah oo aan nasiibsaday inaan goobjoog ka noqdo waxa markii ugu horeysay bacda laga jaray raadara cusub oo lagu hagi doono hawada Soomaaliya waxaad ogsoon tahay hadda hawada Soomaaliya waxay ku jirtaa meel aanan baran la controlin oo uncontrolled in manaha area space oo hawada kor mara Soomaaliya waa uncontrolled waa glass-ka ugu hooseeya marka la qiimeynayo macnaha hawada in space-keed ina go grade G lagu magacaabo marka qalabkan wuxuu ka saaraya ka oo wuxuu ka dhigaya meel la controlo oo service provider ay noqonayaan macnaha in hagistii hawada qalabkan hadii la isticmaalo uu fududeynayo macnaheedii ay sameynayso in dhaqaale kordhin ay ka sii abuuranto marka waxyaabaha ugu weyn ee aadka aan ugu faani karno waxaa ka mid ah in finally ICAO oo hay-adda UN ta u qaabilsan maamulka hawada ay ogoshahay ama ogolaatay in xafiiska Nairobi ee laga haga hawada la soo xiro oo Soomaaliya gudaheeda laga maamulo waxaa kaloo ku heshiinay qalab noo yaalay oo ahaa qalab casri ah loogu talagalay maamulka hawada inaan negotiation badan ka galno ay noo fasaxaan naloo ogolaado sidii qalabka loo rakibi lahaa si aan hawada si degdeg ah ula soo wareego
si lama filaan ah ra'iisul wasaare khayre waxa uu kormeer ku tagay garoonka aadan cade fiidka injineerradu waxay soo diyaarinayeen inay gabagabeeyaan hawl ay muddo soo wadeen so it will work as even at night what about if it rains no problem garoonka aadan abdulle aad buu u mashquulsan yahay markalena aad buu ciriir u yahay adeega casriga ah ayaa loo darbay xilligana waxaa la hirgeliyay in habeenkii uu garoonku shaqeeyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawadu wuxuu noo sheegay in airport uu shaqeeyo habeen iyo maalin arrintani waxa laga yaabaa dad badan in aanay aad u fahamsanayn laakiin ahmiyadda uu leeyahay waxa weeyaan maalintii sidaan u sheegay 100 diyaaradood ayaa soo degay diyaaradan schedule code was very tight oo isku dhib qaban marka si aan firaaqo u siina diyaaradaha xilliga ay soo degayaan dadka ka imaanaya wadamada fogfog ee North America oo kale iyo Europe oo kale isoo degi kari lahaa habeenkii ma soo degayaan taasna waxay kalifaysaa inconvenience tira badan ayaa lumaysa qiimaha tigidka ayaa kor u qaadaysa diyaaradaha naftooda flexibility-ga baa ka lumaya marka waxaan ku guuleysanay in aan gelino nalalkii looga baahnaa runway-ga si diyaaraddu ay habeenkii u arki karto meesha ay soo degayso wasaaradda warfaafintu waxay hagtaa oo mas'uul ka tahay istaraatiijiyadda iyo siyaasadda warbaahinta dalka waxayna wasaaraddu meel marisay wax ka beddelka iyo ansixinta xeerkii saxaafadda injineer yariiso waxa uu ka waramayaa muddadii 100 cisho ahayd waxa uu qabsoomay wasaaradda warfaafinta waxaan ku dhaqaaqnaa waxa ay tahay inaan xaqiijino saxafiyiinta Soomaaliyeed sida dastuurku u qabo qodob 18aad waxa loo yaqaan xurriyadda hadalka ama xurriyadda fikirka freedom of expression ee kadib wada tashi aan la sameeyno saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxay naga codsadeen in xeerka saxaafadda qodobaya laga bedelo tiina waa u ballan qaadnay waxa kaloo noo qabsoomay waxay tahay in wada tashi aan la sameeynay dowlad goboleedyada oo wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada ay Muqdisho yimaadeen 6-8 May 3 wadahadal aan ka wada hadlaynay sidii loo horumarin lahaa warbaahinta dalka oo qodobada looga hadlay ka mid ahayd in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka saxaafadda istaraatiijiyadda horumarinta warbaahinta dalka barnaamijka wacyigelinta bulshada iyo barnaamijka la dagaalanka fikirka xag jirka waxaa guul la taaban kara noqotay 14,000 maxabuus oo muddo dheer ku xidhnaa dalka Ethiopia in xukuumadda Soomaaliya ka shaqeysay sidii maxabiista loo sii deyn lahaa waa kuwan maanta ku soo laabtay geyigoodii waa maxabiis Soomaaliyeed oo ku xidhnaa dalka Ethiopia gaar ahaan magaalada Jigjiga tiradoodana waa 114 ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan qaarkood ay ku xukunaayeen 20 marka saa daraaddeed ilaahay mahadii waxaa keenay soo dhawaanshaha xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Ethiopia iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed Allahu Akbar Allahu Akbar ashhadu an la ilaha illallah aan dul qaadanno ilaa hadalka kiisa wax dumiya uu dul maraayo kiisa wax dabiiba aan dul qaadanno ilaa waa bari beenaalaha uu bedelayo waaga san ee aan muran kala hayni aan dul qaadanno ilaa dunta cad laga soo caayo dunta madow aan dul qaadanno ilaa wadaadka wax dujiya uu ka idlaanayo qulwalaha lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad aan dul qaadanno oo waa bari san daawadayaal dowladnimadu waa dulqaad dowladnimadu waa in la isu dulqaataa haddii aan kulligeen isku mid ahanno waxay noqonaysaa inaan qoryo isu qaadanno dulqaadku waa kan aan halkan ku taagannahay maanta dulqaadku waa kan sharafta noo yeelay dulqaadku waa kan meeshan aan harsanayno haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira xamar ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada
waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliya ba maanta inaan ugu bishaareeyo maanta ay ugu wanaagsan tahay. waa maalintii khayra iyo khadar iyo golaha wasiirada oo wada dhan ay rakaabsadeen saddexda yuuradood oo cagadhigtay magaalada Kismaayo. waa maalintii u horeysay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ficil ahaan ay muujiso xukun daadajin. waa maalintii indhuhu u fiiqmeen kuwa garashada iyo wadaniyadu ku dheertahay. aniga iyo xukuumadda horta indhahay noo furtay inaan tagno Kismaayo. anigu ka ra'iisul wasaare ahaan wax badan ayaan ka soo faa'iidaystay. waxaan ka soo faa'iidaystay qofka xamar jooga oo aan jidadka kula kulmo iyo dadka aan Kismaayo jidadka kula kulmo hal mid ay isaga mid yihiin. dowladnimay rabaan, sharaftooda iyo karaamadooda in la soo celiyay rabaan, khilaafay ku daaleen, dan gaara in laga shaqeeyay ku daaleen. Soomaalinimo ayaa ugu muhiimsan qabiilka iyo qabyaaladda. macnaheedu waxay tahay dadka Soomaaliyeed meel walbo tagtid way rabaan dowladnimada. madaxdeenna ayaa waajib waxa uu ka saaran yahay inaan fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. waxaa Kismaayo ku qabsoomay fadhigii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee ugu horreeyay ee ka dhaca meel ka baxsan caasimada dalka. waxaa taa barbar socday wada shaqayn iyo isla xisaabtan. wasiirada heer federaal ayaa mid mid kulan ula qaatay wasiirada Jubbaland. waxaa laga sheekaysanayaa sidii looga wada shaqayn lahaa dakhliga kordhintiisa, maaliyadda maamulkeeda, maxay dowladda dhexe xaq u leedahay, maxay dowladda maamul goboleedku xaq u leedahay, sidii xog laysu weydaarsan lahaa, hal cod loogu wada hadli lahaa, loo midayn lahaa cashuuraha, loo wadaagi lahaa khayraadka soo baxa. waa shaqada cusub ee bilaabantay ee hirgelinteedii xukuumadda nolol iyo nabad ay ka bilowday Jubbaland. waa adinkaa arkaya wasiiradii maaliyadda oo wada fadhiyo wada tashanaya waxa ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba soo bandhigi doona dadna shaqo wada shaqayntu halkaas si wanaagsan uga dhaqaaqi doonto. guul baan rajaynayaa. halkani waa goob weyn, waxaa ku kulma cidhiifyada badweynta Hindiya iyo wabiga Juba. waa goob qani ah oo dalxiiska ku habboon. ra'iisul wasaare Khayre waxa uu noqday mas-uulkii u horreeyay ee heerkaas ah oo soo gaaray deegaankan tan iyo qaran jabkii. inkasta oo ra'iisul wasaaruhu labisnaa tuutaha ciidanka, haddana safarkiisu waxa uu u muuqday dalxiis. waxaase la yaab yeeshay in dadka reer goobweyn oon iyo haraad ka ashkatoodeen. ra'iisul wasaare, arrintaasi maxay kugu fadhidaa? may waxay igu fadhidaa macno weyn, waxayna igu fadhidaa halka aan gaarnay. waxay tusaale ka tahay sida aan u jabnay. inta ay la-eg tahay qaran jabka nagu dhacay, qalbi jabka nagu dhacay, iyo qab jabka nagu dhacay. waxay tahay meeshii ay webigii iyo baddii iska gelayeen. waxay tahay meeshii dhulkii halkaa ka ah uu iska cagaaran yahay oo beeraha laga falan lahaa. waxay tahay meeshii kalluunkii iyo argoosatadii adduunyada ugu qaalisaneed laga soo saari lahaa. waxay tahay meeshii biyihii loo baahnaa in koronto laga sameeyo laga helayo. waxay tahay meeshii haddii dunida loo furo ay dadka aan muslimiinta ahayn ee xoolaha haysta ay yidhaahdaan waa jannadii adduunka. haddii goob weyn lagu gaajoonayo, haddii goob weyn dadka anugu tagnay leeyihiin ceelal ma haysato, oo aad indhahaadu adiga laftaada ku soo aragtay barwaaqada ka muuqata dhulka Soomaaliyeed intiisa kalena lagu gaajoonayo, waa su'aal qof walbo Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay wax iska weydiiso. waaga mudane ra'iisul wasaare, halkii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. haddii aad jeclaan lahayd kelmad iyo inaad u jeediso shacabka Soomaaliyeed, maxaad oran lahayd? waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaya, maadaama aan soo marnay waqti aad u dhib badan, haddana ay muuqatay yididiilo, in marka ugu horreysa aan colaadda nabad ku bedelno meel walbo aan joogno. waxaan ka codsanayaa inaan khilaafka midnimo ku bedelno. waxaan ka codsanayaa inaan danta gaarka ah aan ku bedelnaa danta guud. waxaan ka codsanayaa inaan kalsooni xumada is-aaminaad ku bedelnaa. waxaan ka codsanayaa inaan eexda iyo qof jacaylka aan ku bedelnaa cadaalad hufan. waxaan ka codsanayaa
inaan qabyaaladda qarannimo ku beddelno. Waa inaan kala qoqobnaanta na wareerisay aan ku beddelnaa isdhexgal. Haddaan si kale u dhigo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanayaa inaan buugga taariikhda baalkiisa rognaa oo aan bog cusub oo aan ku qorno taariikh cusub oo Soomaaliyeed aan bilownaa. Waa mahadsantahay.